أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت بقوم تصور الملك شوتين بعد بلدي سلامية وإسلو جيني بنعكستها فنكا سبورتيغا تاريخ ده سياسة ده يقار كلوب ودم أدبا دبنتي بيدين سلامة يا أنا دوني يقلو القضوب إلا ما أنت خصوغاتي إن شاء الله تعالى ويكن كان أنت marka ugu horeysa waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee shalay tan lagu gumaaday magaalada Kismaayo ee isboortiga ahayd da'yartii ubaxii ummadda Soomaaliyeed u soo baxayay ee shalay argagixisadu ay ku laysay magaalada Kismaayo. Aad baan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed bahda isboortiga waalidiintii iyo eheladii iyo saaxiibadii dhalinyaradaas iyo reer jubbada hoose oo dhan. Waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa kadib waxaa la leeyahay ayaa lagu tuhmayaa su-aalo taasi isweydiinaysaa argagixisooyinku way soo tarayaan haddaynu mid ogeyn maaha maalinta mid mar haddii la afduubtay ikraam taliil waa argagixisanimo, mar haddii la dilay wiilkii dhowr iyo labaatan jirka ahaa ee saruur ee askariga ahaa ee haramcad ka mid ahaa ee maalintii mudaaharaadyadu ay dhaceen kadib dagaaladii dhacay magaalada Muqdisho ciidamadii ka mid ahaa badbaado qaran qashina laga soo dhex saaray. Argagixisadu maaha mid keliya, waa hogaanadana waa isku midkii oo waa faarax maaha kii weershaha cawar ibliis farxan garoole fahad yaasiin farmaajo iyo wuxuu bade wasku iyo amrii galgalna iyo wuxuu shabaab maaha mid mar haddii ay dhacday oo wiilkii ka yimi meesha african walaad baan ku salaamaya salaam allah caleyk dhammaantii madmanadii salaamay. Sidoo kaleta mar haddii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 50,000 ahayd loo qafaashay Eritrea oo argagixisanimo meel ay ku dambeeyaan waxa ka nool iyo waxa ka dhintana aan war loo hayn qudhida argagixiso kale ah. Weliba argagixiso waxa ula jira magac kale oo muxuu yahay magefanimo wayo magefayaashu Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco ka kacayaan caruurta iyagoo u sheegaya free baa lagugu dhoofinaya, kuwana maxaa la yidhi ciidan baa laydinka dhigayaa qaran, saasaa lagu geeyay meesha wax dhintay wax noolna kiish wax dhintay wax noolna lama yaqaano. Kii sheega wixii dhacayna waa tii aad ogeydoona argagixisadu haddana farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Farxan Qaroole iyo Fahdi waa kuwii haddana hadda afgooyo ku dilay. Taas waxay leeyihiin dadku argagixisadii shalayto ee dhalinyarada baabi'isay waa tii la yaqiinay ee gumaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee farmaajo cadowga koowaad ama fidna qaran hadilay ku horreeya weeye. Waa sababta marka waxay tahay say isu geli kartaa, xaggee iska geli kartaa, laba argagixiso maxaa isu iman kara? Fahad Yaasiin yo ahay, Farxan Qaroole yo ahay, kii hadda meelna ma tegin waa shaqo kale loo diray, shaqadan kaloo kale taa loo diray. Kii hadda hadii lay kuray hebelka curyaan hebelka jiis maaha wax magaciisa waa iga maqan yahay wax baas ganaha jabna kulana jiis ruuxna dayahay soo iyagu un maahayn maxaa labadooda xagga maxay iska soo geli karaan labaha ay wada leeyihiin danaha ay wada leeyihiin haddana ay ka wada shaqeeyaan xagga kasoo wareeg xagga kasoo wareeg waxay lamid tahay daacish kasoo wareeg ee shabaab ku wareeg ama shabaab ka wareeg ee daacish u wareeg ama farmaajo u wareeg ee shabaab ku wareeg ama shabaab ka wareeg ee farmaajo u wareeg waxba dee kaloo dilo. Yuusuf aad baan ku salaamayaa walaalkay, waxba dee waxba isla meeshi Fahad Yaasiin muxuu Farxan Qaroole muxuu weersha eg wixii isgeli kara waa isgalaan, waxaan isgeli karana markay isdiidaan layskuma qasbo sida cawaanta iyo facestooga iyo anyanyufka sida idaacadaha ma garanaysaa doqomo fafadhi horfadhi miy horfadhi doqomo fafadhi iyo idaacadda lax iyo wan ee baca ee ay hogaaminayeen
هدي لي يقول لي اسلع وانتو يا اتقنانه لحظه ماشي كل الري كفتن كسياسه دميره ايعي هبل وزل با هبل وزل با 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 كوي با وحي شيغيان لح يا وان يا دقم ففلي اوانتا يا فعيتوكا يا عنيان يفكو وحا اسكريح يعني اسجلين ليس ما جليو وحي اسجليا بل ليس جليا فنان كي وين يوسف ولالكي غاليا سركالكي وين ما شاء الله تبارك الله ادبن كو سلامية خميس بحضي سبورتينا بحضي فنكينا اويس ولا الكيسة ولا الأد يقو غالي أد أقيم أبدا صمال مذوك وينتا يوسف يوسف أد بان ولكو سلامي انت كدب وروحاني واسو وذا قلي كران وحاني واسو وذا قلي كران وسيدي يسو قلي كران وحي ولا يسو وذا قلي كران شباب فلاص نبتسوك دين يا عيستا أبني جين يا عيستا قبل كبنات اليوم ما قعدوا سو شباب ما أو ما قعدوا فرحان قرايب معوها ثانك يو افريكا يا وش شاقين هذا المعاني وش شاق هو بال انا لا غانو ثانك يو فيري ماتش يوسف سو ان شباب يهين خميس عبد الله ثانك يو فيري ماتش بابا ملتريا هاد سركالا هاد اقونا ولاد هاي سوما وليبا دتكي وبعد الله دتكو دقموه وهاي سكري عن واحد اسجلين لكن فيري واحد سوى البنانه سيدي مجند سود دونانيه دوار دو اسجلان واسجلان ما يفهم وعن ربع مركا شالي تو وحيك اسمعي كدعي اسكت دونا هيا عقلك يكون سنا عقلك هي عقيدة دي يكون سنا دوا دونا هيا أنا وحبل لو قدرين عقل لو قدرين برا دوا دات نرى صفر سكر دونا هيا وروا دونا هيا عقل ما عقل قال الله كه قاضي وحنا واد دلنا واد دولتنا واد اللي كرو أمتنا واد دونا هيا غير كه أكو قربي إنكار قبي واحد يشاء هنقوم وبيجي بتجلي هنقوم وبيجي بتجلي لوايي وعالي مركي أقول ده ما يصير وبيبا لقى علين واي وبيبا بحال لقى علين واي على سوء سلام وبيبا هذا كهر نفط ضدك أوكي يعني قب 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 حاجة ودر در درتك حاجة مركي سلام وريه هن وبيو ما حد نقربته وبيو واحد نقربته أو أبجده وجزبنيس أو دبيره ودر دريس أو أنك حالي إنه قاديس مركي سوء واحد نقصنا سألوا أو حد كان نقصنته مركي سوء ربيك كلا الدنيا تشوفها لريو كوا كركي ما دم هقول كيالله بان مقلي marka saaliro oo maxaa dhacay soo ma joogi karaan biyo marka sidoo waxa wax biyo aan aniga ahayn ma joogi karo oo waayo waa doonahay kaga inaan joogaa baan doonahay haa warbada joogtaa leeyahay bad badaa jirta bad aan meel meeshaana oo muujiyo oo si ya saali badaa jirta maana di sheegay sambad waad mid ka erbaha xun leh oo farmaajo waxa uu wado kale dadka asaga ugu taageer asaga ugu qaab daran waa wabigi إني وإني تسا أما هاد جورا وهذا بط آها هذا كجورت مرت ما شيء ترى وربط لقو ما أحد وروا معجزينك إلهي ورموا كذي ورطا ورجو ورموا وارن إياه ما ربي إلا فينا سل الله جل قبض حورها قبض دتك الميج عروتي جيفت قاد وربيو نجتشو وربيو معرفة warwabi ma waal ma waalan nin biya aniga aan ahayn oo ifka ma joogi karaan warmiyaadan dangani ka iyo hadii lay ku rooyay meesha la yiraahdo fere waxaan qulqulayaa soo aniga ma saali hawa ku ognahay tan bada la yiraahdo bad waxaas ma waxba uma oga midan bada la yiraahdo guuxeeda ma laga baqay soo yaa guuxeeda laga baqay adigu ma tusi kartaa saali ha hadaan lama nadeeyne war hadaan waxaan ka celcelinaa abadiin maray waxa salaam maray maxaa walaashi qaar isaru hadii ba waxaan ka celin la anay ay badiyihiin
oo aad joogi lacdahay ood dhirtii naga jajabinayso ood xoolihii naga qaadayso oo haddii lay ku rooya aad ba maaragtay beerihii baabinayso ha san xoolaha u qaadaya soomaali ha waa ku aragnay hadda masaas ma in ma bad inaad weerartan kaa cililanahay ha waya waa ku tusayna marka adaa ka horbegi doonee adiga aaba kabeebay keligaa dheeli doonee waa ku geeyeyna hurdadii deesha kabeebay deesha walasaqa dheesha waxaa dheeli laheedba haddaad beer soo badmaa wax ka calinayn ha waa taasaha abuwa soo shubay shuruuqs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 uruu
أو مدح عبد الغسيس وضبط أنا وضبط شو بو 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 ماشي أقعد دمبي ماشي أقعد دمبي زي ما كنا كودي بعدت كي راب الآن وبي رادني وبي الآن رادني ماشي وتعلق حاجة فرت الجلي بيه وردنان حاجة كلا فرت الجلي هذا أنا هو وردنان ماشي أي بدو جارتي وربع مي كسر تفتي فرت الجلي ما يو وردنان هنقوم وبيجي بدجل هنقوم وبيجي بدجل ملو لي يو لو يو عليه لا وعلي وعلي محمد نغوي أراك وذا ذكي دليو هلكو مري والدك وذا ذي واي فورانته هنقوم روحان وحجرا وتالهارو وتروشي وانا يجا احي وانو بيجا احي وجوغ ويو وكيكا بابا بابا الله سنة انكو نفسنا احيا وكو درسنا احيا ودوني هيا انك صعودي موتا ودوني ور ولا رساد ودوني ور لبدا سنة بلاي هكو عرفتي ور لبدا صعود صعود ميس والله بان ايه بلاي ور فرمات جو جو ميا ودوني حنيا ايدن كيسن وهبر قلقله ايه علي على الكشري ايه ادلين كل روح حمد بيضو جهدان ايه الرابل لما دور دو ايه وحاس مساسا ها هذا ورا ليا وحي كدعا وقيدين هذا وحي هذا كدعا ينكوى هنا يمركن كعلوى هذا نوى أركيسين مركي جون لوير الرأي جعفر ودسو جبي جيبتي سيسو فول مكا إيه جيت كذي جلبا ديغي برمودو جان فلا ترتو تيجي لقيا لقيا بترتو تيجي معور أرضا وعكسان كمان جبي أنا وأنت بدن وحنا حفدي وقرة جبهدي فرماتيو جهديت كي والا دور شدي جد كنتيد laga ciid hortoodo sida jilayga dhoobko sibid lagu jogsiiyey durba kala jabeeno dhammaan kala jaciirte majalaata iyo baraf majalaata iyo baraf jawi kul dhayaala jilcana mabooba jilcana barararararam جلعنا ما بوعبا نجا جبي يا نجا جبي يا ويسدي بري الله بتشيح ديو جوجي اينا مغالي انتان جاها لايس دارين ما جيل كود وغادان نبادانا جاليس نبادانا جاليس اتي جوغي لقوي معرب عمرك وجيت كان قصص عرض ودونا هيا عن عقل كل سنين عن علم كل سنين وعن فكر كل سنين وعن دول نما كل سنين وعن كر بس كدونا هيا ورا ودونا هيا عقل ما واتكي وبيجي موت يا الله جعل يا مركان عوان ساس كسير كير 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 اي هل كاس دلي ضفار اي اي دلي شاتي بدي ها زوجرا جعل يا انا كل راحس والله بالله ترى عوان بن عيان مايا عوان بن فعيتوك ابن عيانف وحبيه زيرو جنبون أوفر ما شيء سنون دل يدد يدين يدقن يواقع من أنكو بسنينو هدوم فرما جرس هي كسي هو سيانو سيكي تاقيري ألو جعلي أمركان كولو لن هيري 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 كنتو كسي أي لانقاب أنا قدرا هدي لانكو انتا باعكو يا بسولده يا ناسو
أنا قدرة قدرة إيه اللي ندير أنا الله يسبضي سوى ما أذكر وعلى أمريكا thank you very much بور هاد بقول لكم سلامي جعلي يا مطور جنب باقة هون جبنا نور شنك أقول سلامي جعلي يا مطور جنب باقة هون جبنا نور thank you for Africa يا هاد بقول لكم سلامي ويل على البر ورسا وحن كنت دينينا هذا كجواب يبي أفريكانو لا بس شباب أي قايس لي marka doorashadii aad ogeydeen ee inta loo maray waxaan se isu galaan baan rabaa inaan idin tuso inay farmaajo iyo filinkiisi iyo foorxumadiisi iyo dhaqan xumadiisi qaraxyada shalay dhalinyarada soomaaliyeed lagu gumaaday ee ayaga yihiin dhaqanna uu leeyahay farmaajo iyo wax taageersano sida fahd yaasiin iyo hebelkaajiis iyo farxaan weershe iyo waxaan rabaa inaan tuso mar haddii ikraam لك فاشي أرجع جحس هاي ستو أما لك بروما مرة هدي ويل كسر ورا أسكري جا ها قشن لك صار ده حصار إذا ما دي الصوماليات كم إذا ها الدفاعي دستور كي أمد الصوماليات إيه بتبالغ مرة هدي شن كن لقول لأ يا جان يعرف مش بيجين وربيان يرجع جحسو يا هين وليبا كوالي لا دوم ما قعوده ما كفيل شباب بابا نعم تو يدو دتك ما ترحيشو دتك ما تهريبسو ايو ما شي كنت شاو دكو انا معت هريبس كنت دري ما قفنا ما كنت دري دقن حما اي الدين حما اي الدوله حما اي عقل حما اي عصر حما اي اسلام ما يسكو درسدين والله يا انيانيو في انيانيو انت صور دقن لوغو يقن او ارغغخيسا اه ايو احمد مدوبي او هرسيد ما انت ونقدي تردر جرين تدور شينكو وايس ديدي يعني. أدم أقول لكم سلام يا عبدي وايس ديدي يعني. اسمه أقولان يا عندما ترى قرحي بعد ما شكل بلا وراي شرعي عرور توه كل أيام قال لي ذيك اسمه يو فرماتشو يو قال قال تدي سئ سك حد سئ ورشة ياشي سئ ياسي ندي سئ وحيس وحبل لي يسقى أقح أرجع جحس وأرجع جحس حتى ما حمر كل يوم أقول أرجع جحيا أو إكران كواف دورتا أو لبدي ويلو كي أرتري كي من كود دلي كي كلاته دلي كورة هي سرور إقشن كلاسة أمي أنا يعني بغر بغر سيدقي وحو لكن كي يدول النمو ذا كلاقات سيدقي وها سيدقي يدقر قوي ما أما قبرنا يدرين أنا كان وهشي سيني إساك يا قبرنا يدرين هدي هي مادن وهشي سيني يا وحكا تلت وحي قبضنا وسيني لكن دولة دمية ما قيوه فرماتش مجا يوه غانكو مدو سوالي سيغان ساو دفل لا رسع تاوا نين دقا يغانا لو ديبا وحانا عد دلو يهن نويه دلو يهن وعلي را جيت كسارة سارة ها جيدة هسكو دول دلو يهن كوا دلو يهن كوا أبد كي روح إيا عديك إيو رمح مالها كلجي دقي كولا سينا دي لركالو كومرية غير رول بكومرية ودي كتاقنا بقع أيا بقو أغتاقي dilow yahan ku abidki berariyo adeegiyo ruux ma laha kaligii dhirta kula sinaade dhirka loo ku maran yahay dheereerkana la sheegta misna faanku uga dhigan inuu damal wax dheeriyo geedka damalka la yidhaahdo inuu wax dheeriyo buu haddana uga dhiganta misna faanku uga dhigan inu damal wax dheeriyahay inu damal wax dheeriyahay lawa dulgaas ya marka anigu idin keeni maayo walba wuxuu baryi ha nin baa wuxuu faraski intuu faagtay baryi bari intuu tagay nugaal faagtay kaga siiyey intuu barafka faatada ka dhigay fiinkaga kaga siiyey al ilaah warmaar kuwii cajalada dadka u daaray nin baa wuxuu yiri nin dhintay cajaladiisii aan dhegaystay cajaladii lagugu laba ciraa asagayaa kuu sheegay أدرى أنا هو ذين عرنا يا وح جري إيه غاط والله يبان يعني أنا علاله قاسو كلا هين سيدنا عبد الله حسن وح الله لو حق بيت اليوم مغلب وعجلة يقدومي ولا ده يوتيوب يقدومي بس كل جيسنا مركز سوا حال ربع إن وح رجو إن لو حق ما تقول قصة وح نير هل بعوري مركز فاطمة عثمان أبو شبنا اللي اسكسو على سي بي جي اتش بي هتش ما هو أنا تحس حرفان كلا سارنا مركا إيه بحنو بهن هاي
qofka horta dadka waxa u sheegi karaa hor yimaad cajalada yaa laysu shidi. Okay, Umi Muhammad, insha Allah ta'ala, insha Allah. Baitri, for more year. More year. More year. Aba laba la diiday. Ka badan hadaa u raadinaysa. Kuwa u diidani waa joogaan. Ya? Rororo! Geedkiis rororka ku koray, rororo looga soo dejiyey. Uqsimu billahi al-azim. Runta la dii sheegaya. In uusan xataa hadduu sharciyan ku yimaada xataa uusan noqonin. Wallahi baan ku yimaada. Waa jiidayaan. Sababtoo ah maxaa lagu dooranayaa muxuu ku joogayaa hadduu lacag qaato oo lacag kale uu keeno oo dadka uu lacag siiyo oo qaranka Soomaaliyeed iibsado maxay dadku ka sugayaan sagxaddaynu nala ma ku qanacnaa maya habar galgalanaysa oon dhaqan lahayn sida Khadiijo diiray oo hadda laga kacay la iyo Xasan Sheekh Sheekh Maxamed albaabkiisa shalay oo aan idiin sheegayo oo shalay baradaysa albaab ka tagnad saaleri waralay katay salaam gobel Fadumo wala Fadumo jaamac sadu walaashay ma waxaan farmaajo nagu hor joogi karaa waxqabashaan rabnaa waxqabashaan u baahnaa anagu waxqabasho ah in gabdhaha la afduubto in dumarkeenna turki loo geeyo haddii la ku reeyo dhufaysi uga jirtay kurdida kula jirtay gabdhaheenna sidii rooti loo siiyo sida rooti ma waxaan war ma gormaan rag beelnay marka dumarkeenna loo geynayo haddii la ku reeyo rahma oxalamola say ku dhacaysaa in soomaalida ay rag beeshay oo hablahoodii la yiraahdo dagaal gaar ah la soo maray xagga dagaal gaar ah manika dagaalka gaar ah muxuu yahay ilaa rag waa leenahay manika ha noo soo barinaya noogala ninkina noo soo celiya hablaha iyagu waa hablo sharaf leh qiimo leh macna dumar in loo iibsana ma rabnee batrool in loo iibiya rabnaa in loo iibiyo wax rabnaa in loo kaloon in loo iibiya rabnaa jaad la jaad iibin iyo dumar iibin farmaajo ma intaasaan ka dugsanayo noogu soo noqonaya ba soo noqon haya koolaha la yaabanahay or dumarkeenna noo iibma jaad kenya etoobiyana ma rabno oo meeshaan doonaan kasoo gargadanaya nin loo xiro oo xasan farmaajo loo xiro wallaahi iyo aynaan rabin gabdha la afta qaladna ma sagxaddaynu jiifnaa waa kii u lahaa sayidkeenna sharafta lahaa ninka la oran jiray haddaa lininkeeda la ii sheeg beyle oo ka been sheegi maayo ma rabno sagxadda ma rabno ina abayna amro ee wasiirkeenni arrimaha dibadda uu abay addis ababa kasoo fanisho ee hankeenno intaas maaha ma rabno in sharafkeenni iyo qiimaheenni iyo calankeenni habar zaiiri wa oo danyeer socunta in lointa lotiga lahoos seexdo kursiga igu hay la yidhahdo war waxaasi waxaan rabna ma hadde maahan waxaan rabnaa waxaan rabnaa in batroolka naloo qodo kaluunka naloo dhoofiyo iskuulla naloo dhiso haddii lay ku reeyo hawadii waaba la soo xirayo ninkiisa nin aan naqaanaan nin aan naqaanaa jooga waa khayr abu oo wax qabad looga hal ma gabdha naloo afduubaan rabnaa ma kuwa naloo iibiyaan rabnaa ilaa nin bay ku caddahay ma shan kun oo wiilo naloo tahriibiyaan rabnaa oo eritrea loo tahriibiyo oo jaan iyo cirib meel ay dhigaan la waayoon dowladda lasoo marsiin ma habar galgalanayaan rabnaa sida Khadiijo diriyo akhlaaq xumo iyo edab xumo nidaam sidaa ku dhisan ma waxaan rabnaa dhagax dhig aan dhismo wadan dhagax dhig aan dhismo wadan showing off ma waxaan rabnaa shir guddoomin shaqa laga dhiganayo shir guddoomin ma shaqa war ma rabnaa waxaas batroolkan qodano dhoofsano beerahan gurano shabaaban iska bixino cadowgan iska dhicino han aan yeelano shatigeeno waxaan rabnaa in jirooyinkii murusada nagu dhacaan jiradii murusadaha ku dhici jirtay qabaailka soomaalida murusada waxaan dhihi jiray jiri murusada sokorta iyo dhiikarka ya dadka kale jogofey iyo inta badan jogofey iyo tii bishi iyo aa ku dhici jiray laakiin jiradaas waxaa loo yaqiinay jiradii murusadaha ana reer muxuu qabaa nin jiradii murusada nin balaayad wax uga timi ma dhaleen habare jida iyo waxay isla xoogaa uu dhici jirtay markaas la jiray waa dhaleen goor ilaa waa wax moogtay meel kale ma tagaan ma maqle waxaa dhihi jiray wareer deebal waxaa ku dhacay hee wareer cudurka murusadaha ku dhacay markaas la jiray cudurka murusadaha ahaa oo inaan daru kee markaas la leeyahay dhiikar sokor haddii berigii hore moogtay marka وهي عيسى شلي وقفري انا دمرك او قال تاع سما دمرك او قال انت كي اتشل تاجيريس دمرك او قال اني ساسير لكن رغم بارك ايوا هويا انا غير كا انا ارك ايوا ولالك فكر كيس انت يا نن اسك ود ادو حق ادو لو قفت مره هات هاي شلي واحد تاجير شلي واحد تاجيري هودي لو سو خريني دلو يانكو واجيت جلاس كمره
intuu dhilowyaanku dhilowyaanku intuu geedka ku marraa khayre intuu ku marraa oo macnaheedu yahay hawadii lasoo xirayay baan taageeray, ismartiibada la dhisay baan taageeray, tiyaatarkii la dhisay baan taageeray, hawadii lasoo xirayay ciidankii la dhisay baan taageeray, maxaabiistii lasoo celiyaan taageeray, laakiin ma taageeray nin haba rafanaysa adiga diri oo maanta rafanaysa oo dhaqankan iyo diinteenna wax ma taageeraynin ikraan oo la afduubta, ma taageeraynin kolonijis ay dhaheen waa mujrim. Haye, mujrim waa taageeray, waa cabdijanab, waa mujrim, waa mujrim, yes, haddana waa mujaahid. Labadaas af wada yidhaahda ma taageerin, labadaas ay isu kay diiday oo haddana shalay tahay taageeray tana isma qaadan karaan, adigu isu wasqabadsiin kartaa oo isir baad u leeda oo wax isu kaa qabta isu kaa gala ilaa waa dadkii afkooda ka yartay mujrim weeye, sax waa kugu raac mujaahid weeye. Kabacdina maxay isku yihiin mujrimkii mujaahidka ahaa? Ayoo ayoo aboo saalax inteen gey ahaa markaani mujrimkii hee mujaahidka ahaa lamadooda ahaa ma is wataan ahaa say isu qabanay. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan shalay taageeray wixii aan taageeray, aad baan ugu faraxsanahay in hawadii lasoo xoreynaya aan taageeray, ciidamadii lasoo dhisay inaan taageeray, musuqmaasuqii la diriray inaan taageeray, lacagtii nagala cafiyay inaan taageeray. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan afduubka ihraan diido, inaan habar galgalanaysa diido, sagxadaynu naallaa inaan diido. Soomaad galay maxay dheeli gaarigiyo dheeli shalay gaari aan dheelin oo toos u socda oo highwayga saaran baan taageeri. Maantana maxaa lii dheeli gaarigiyo dhinac buu u seexdo, sagxaddu u dhaadhacay dhegtu way maqlaysee maaniga qof dhoohana. Haddaad adigu dhoohan tahay oo qofkii ood caqli la'dahay oo aad damiir la'dahay oo diintaada iyo caqligaaga iyo dareenkaagaba farmaajo la yidhaahdo, anigu waxaan ahay nin soomaaliya u muslima dhulkana iskale maskiinad yahay maskiin ku dhalay. Waxaana marka ugu horreysa hooyada in lasoo xulo ayaa ka horreysa rag iyo dumar, badabeta sidaan oo kaleta la yidhaahdo gogaa jiree gada loo xiryow soo ilgoo loxleeyey laba jirana guud bulumbulyow habarta fardihii loo xulayey awoogay in loo geeyey guga jire gada loo xiryow soo ilguloxleeyey laba jirana guud bulumbulyow habarta gaargaare saddex jire waraaq loo diriyo wagarad loo dhuujo afar jire afarta marag loo orod gamoonaye shanta jire shaka la carbanow shirarka joogjooga lixda jire lixadu qaba laba kuba sidii loo siiya tatuunayo loo sii wado toban jira wuxuu yidhi toban jireetun weynaha baciid tamarku ay fatshe haku kacmeeyo waa meeshaas wuxuu yidhi kobya toban jirana qoob gurun guryo farasab galede adeerkii waa ku xumeeyey. Laakiin waxaad ka rabtaa halkaas waxba maxaa laga eegaya tobanka kaleeta waxay wada ahaayeen intii barakaysneeda intii fardaha fiicneeda yaa markaasu yiri kana raaci waa farasab gaale dameer way ekaada nacam kobya toban jir adeer marka aniga abtiyaaladay sida hooyaday looga soo xulo karo looga soo celaa dad goba haddii kale markii haddii markale jafka laga soo gurta jafka ooda miraha waxaa jira miraha marka beeraha maaragtay beeraha markii la abuuro waxaa jira geeda aan la cunin geed waxaa jira jaf kubax la yidhahdo sowaagar. Marka haddii awal aad qamarina qamar abuus gashaan la saray aad baan kuu salaamayaa taa saraakiisheeni sharafta iyo qiimaha lahay maasha allah tabaaraka aad baan wara kuu salaamaya yaani fan meeshaan iskagees istaagayay bajaaj jalcana wuxu jalcana mabuucba wareega ku aniga ilaahay igu cadaaban ka baqaya wallaahi billahi tilah saan ugu rumanay anigu waxaan jeclahay wa iska bayrbayrayaan moogta saasaan intuu cayrsho xerada kusoo wareejiyo haddana xagga ka bacshaan saan uleeyay iyagoo daallan baan albaabka ka furay saan dareera marka adinka iyo waalidkiin la cadaa marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa inaysan soo gelin isan cudur ka qaadin meeshaan ama ay deganaan ku joogaan deganaan oo inta cilmi iga faa'iideysan oo caqli iga faa'iideystaan oo maaragtay wixii la qaadan karana qaata iga qaataan waxaan la qaadan karana ay diidaan laakiin hadalka ruugaan maka gooya ayay waa maadsantay inada saraakiishanana waxaan ku jeclahay mataqaanaa
وقفنا حق الضمير والله بالله ترى سألت لك تشوتشي ديد مرت حسن كتشوتشي من ديد عن ديد وي مركب وعن ربي إن الرملة عليك ورمو كليب كان كليب كلايتان وهو رمي دونا لكن لا بأرق قصو وحب اسمه دوريون ويلشا وحي اللينا وفرماتيه خائن كأها وكحن دورشوين كمشا كدعي هرتبنتي وحونا كعيل غوا لح كرة كفتي اللي رواد دونا هيا معرفة الله بس أنا مسكت دونا هيا ولا سكان إنسان هيا قب بدي الله من زود هيا قوادة كيف كان قب إيه قاعد يرتي جعفر إيه مارتي ويرش إيه قاها يا شام إيه وحي هيرتي القب كيوي أحمد مذاب أنا الدور الشدي شاي لقد دلي أنتي وردي سنية أنتي بس أوعى نيلا أربيو أربيو بدوين بعد جليس هي عاد اسكت انا وانت سامع ورانا مركا انت سعاد بن كو سلام يا ابشر شيخ شش دي بابا ما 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 لا ما شاء الله وعاوي ورت مركو غور رئيس وعجر اسكول انا فري كون ينفعني وباهين عبد القادر جوبا تشاينت تليجرام روكي عبد القادر معلم عمر هاد بن كو سلام مركا فري اسقاله اسقال جامعات عنق انا حتى بريمد اسقالك جيره هوي اسقاله جيره ان غينو دتك امرت او درر كوسو فران دغدغه ما كفايه دي سكران ابشرو ابو ما كفايه دي سكران بيكوز غلاس كان مالت ايغه فرماجه و ايغه دغنتاي اي قبيل انيانيو في اول بنفل هين قبيل اول با انيانيو في اسك دروح ميسنا او عقل يرو اي وحان او جيسيو ان سومالي نمدو كرار عسانين ان دل كان فاهم كرين ان دين تا فاهم كرين ان سومالي نمدو فاهم كرين او اسكا ايان يفو هوايا اساسورن والله قشن كالب حيني الاو دان ملكا جف جف الله ربي ورحان ودين تيغ سرنا انت قشن كالب حانا بورك كا جف جفتين او دي اذير كي اي تليفون حمو ادري موكتا وضع غير كي يا دكتور ما قال لي على البور ومت حوضا سر مثلاً او ريح ريح ورقة تقوريا وضعه عجزك فور حمال الله بضم له اسو با اسكت هاسو كلا موكتا وانا ساس حق انا اين اهد ورقة سو انتاز يفور شوي كريم مدو يا ايا قروب بانهو كلمة قول رونين حدا oo aan gaboobayna ma rabo qof inaan gursho wallahi billahi tallaahi baan anag rag kula caytamaysaa baraha bulshada ilaa wadan boor ka jafjafan laha rabbi yow raxmaano way wallahi iyo billahi naag kula caytamaysaa rag oo akhlaaqdeeda iyo afafkeedu oo noocaas ay ilaa oo rabbi yow hadan boor ka jafjafan laha rabbi yow ayaad igi rabbi yow saasan tu firsaleera arkatag baray aragtayaysan ku balayn marka وعن روا ولا لك الدمر في عن ولا كلا رك في عن ولا كلا أنا وسوا عن كنها ضدكم مرك أي وحده دحين صهور مرستين وانا كن حاسك كي بري خير هبل الله حمي دمرك عي تما يا النجوم هل قم يطور كلي رانجي نسان له هلا لبي أي هلا لبي والله إن اللي بيرشي ناس رجع عي تنتقي تو حل هذا ودولت هذا الدولت روا لا أف وسرعا سيدنا وفرس الدمر كلامه ذا أفوس راعن أفق من أو شرف له أو ونعكسن نكت هذا كده هذا شيء إلى بلده أفك كلامه أخلاقه لي هذا لكن أفك عن كفر أنتهى أفك كلامه إيوه إنها لكن رضي الله وهي الله وهي جسول اللي حين اللي ده مركب نقول عن جينا مال ده هلا بيجي والله إنه بيقوم يطور مركب إلهي إن قبل بعد شيء ما هذا لكن وعند لا ورير وابو قبله إنها جكسده سوق الرجل كوعي تمايا حاجة كمان يعني كوعي تمايا نقاده صريرة هنا كوعي تمايا نقاده بلاي كوه سكو قبته وحده سكهلو لبيه سكهلو لبيه انت زنكو سوكو ويا يا نزي بالين هذا الكيك وحنكو سوكو بهين ود ايان ايان حاجي استغفر الله العظيم ورمت الى ذا المدى يربي اله ايوان كما هد اله ايوان اله النقعف اله ربي وحلو لبيه ربي هو النور دالي ilaahay baan ka magan galna ilaahay hablaha quman ee sharaf kale ee aan martay hadii ay ku raableen sharafta leh sida hooyada iyo ragga caayin ee aan meelaha la soo gelin ee akh ilaahay rubu adam hadlo isi ya gabar qol rag diida chaay miyuu qalanta maya hololobiya hadaba hololobiya leena
marka ciisegubta saaxiibka aad u qaali yaa wiil culus aad baan kuu salaamayaa. Qolow waxaa laiskugu faano dumarka ugu horeeya, waxaa laiskugu faano walaahiya, waxaa laiskugu faano dumarka ugu horeeya. Ilma reer dumar xun waa reer hooyo xun, reer hooyo xunna waa reer ilmo xun, reer ilmo xunna waa reer dad xun. Marka dad xunka waxaa lagu gartaa hablaha yahu gabad kuwa dambaabi. Aad baan idiin salaamayaa, laba argagixisana waa isleeyahay argagixisada shalaytana. Aad baan u cambaaraynaa farmaajo ee magaalada Kismaayo qaraxa ka geysatay, ee sidii dhaqanku ahayd baabi'in jirtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee igraad afduubatay, ee wiilkii Kismaayo muxuu ka yimid meesha Eritrea dilay, ee wiilkii dhalinyarada ahay ee sarkaalka isaguna, ee haddii alle idinkeeda leh meesha la yiraahdo ciidamadii badbaado qaran dilay dhaqankana u lahaa. Aad baan ugu xunnahay, waase ka xoroobi doonaa, banaanka dhigi doonaa. Run raaco waa ku salaamayaa fanaanadeenna sharafka iyo qiimaha leh, weliba abwaanadeenna mulaxamadeenna. Aad baan kuu salaamayaa runi soo. Marka waxaan idin leeyahay Abshir iyo Ciise iyo kulligiin, aad baan idin salaamayaa. Haweeya aqligeeda waxay yidhi walaashay, waxay tiri sarkaaladu, waxay tiri haweeya aqligeeda hadduu yahay xaar maajo shacabka Soomaaliyeed. Saasay tiri qamar ibn waxay tiri xaar maajo haya maya ii sawir. Qoladii baa Anderson Cooper, qoladii Anderson Cooper ee filmaanta laga duubayaa wax maana yaa laa ilaaha illa qolo baa qolay ka shahaadataa mugta. Ana dii sogor muxuu tiri xaar maajo ha laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah waraaleha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oy oy maca war mana dabar oqoladiiba kow oqoladii xabaraha qodanaysa xabaraha qootadii iyo Anderson Cooper iyo war istaqfurullah ma waa ahayn badda inaan ibn aadan la hadlayo mayar shaydaan urallaho jino urallaho jino jino urallaho iyo Anderson Cooper jino raalli ah iyo Anderson Cooper qolana la hadli jiray maan la hadlay wallaahi billahi tala qolana lalaba hadli jiray maan la hadlay xaal qaada xaal qaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin misaad dhowntihiin mas-uul bankan. Waxaan halkii kusoo gabangabaynayaa argagixisadu mid maahan ee midda kalena waa inuu iska egnawaar mara socotaan. Aad baan idiin salaamayaa unta soonay, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo mursadnatiid ah hawaysa camliya qasay yaa iri waa wallah sinkeyga le ma aragtay ma sinkan waa weyn yahay ya carab ma ihin aniga aniga bini hashim iyo maxaa ladhaha ii sheeg maxay qoladii kale ii sheeg ha weye qoladii kale bini hashim iyo bini jabarti iyo waxaas ma aniga african puran dadka wugu weynahay nuuxiyo gadaashii duufanka guurkii baddii jeerta gabiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go'ay gardafooya noqote weli goobtii baanaal anigu dadka wugu weynahay guun soo jiraan hay nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badi jiirtay gabiyada dhulkii geegsanaan jiray meesha uu ku kala go'ay gardafuu yahay noqotay weli goobtiban anigu carabna mihi talyaanina mihi ingiriisna mihi pure soomaali ibnu xalaal ah baanahay oo aan ka imaanin qolo kale laakiin isaga laga yimi ana laga yimaada wallaahi baanan sidkabin ma sidkani aabbahayna waan garanayaa lana meeraysan maayo aabbahay hadba meel u dooni maayo aabbahay waan garanayaa soomaali baan
أنا اللي يجي ما ضيعنا كم هن كيو وكسر يا نال كان كيمي قال له وين سلام يا إذن كان هلا يستغفر الله يستعوه وأهل النهر إنك أبيه إن كرأي هر أبيه نصام غد هن إسفان شهوي إف هذه ما مو هذا عايز سنو أنا إسفان يا مو أوه سوا معلم ده إن أنا إسفان لو هذا ذي عايز سوا وين إسفان شو ما عتري أدوه إسفان عتري أدوه إسفان سوا ثاني إسفان ده لو هذا عايز سوا ما أنا ميان صحيح سيتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.